halkan waa nuxurka wararka ku biiro ka midna godda wadayaasha ku xiran halkan waxyaabaha daawad doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka warbixinada iyo dhacdooyinka uga gaatow barnaamijkan aanu ku falanqayn doonno 20 qof ayaa u geeriyootay sababta baraag ay isku hayaan laba beel waxaanu ku falanqayn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ka taagan oonu barnaamijkan ku falanqayn doonno sidoo kale waxyaabaha daawad doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa waanu halkan ku falanqayn doonaa xamse cabdi barre oo habmaamuus hoose lagu soo dhaweeyey jirka ka socda tuniisiya oo lagu wado inuu khudbad ka jeediyo shirkaasi caalamiga ah ee tokyo horumarinta afrika barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyo isagoo askari ah haddana bil walba ayuu 70 door ka qaadanaya shabaab waxaan eegi doonaa warbixin xasaasi ah oo aanu barnaamijkan ku falanqayn doonno qodobada iyo kuwo kale ayaa daawad doontaan soo dhawaada halkani waa nuxurka wararka ku biiro ka mid noqoda wadayaasha iyo saaxiibadii nagu xiran si aad u hesho wararkeenna kuwa ugu waaweyne ka taagan soomaaliya mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal babaayn dheeri ayaa laga helayaa dagaal laba beeleed ku dhex maraya gobolkaasi galgaduud ee bartamaha soomaaliya iyadoo ciidamo markaasi kala dhex gala loo diray deegaanka labagale ee degmada cabudwaaq ee gobolkaasi galgaduud ciidamada dowladda oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka galmudug ayaa gaaray halka dagaalku ka dhacay waxaana waanwaan ka dhex bilaabeen maleeshiyada dagaalantay ee beelo kale matalayay dagaaladii shalay oo keliya ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 10 qof iyadoona dhaawacyaduna ay kor u dhaafayo 20 kale khasaaraha dagaalka beeleed noqday midkii ugu cuslaa ee labada beelood ku mara deegaanka labagele oo gobolkaasi galgaduud dhaca dagaalkan ayaa salka ku haya baraag laga qodayay deegaankaasi oo ay isku qabsadeen beelaha kala dega cabudwaaq iyo cadaado oo ay dagaalkoodu muddo dheer soo jiray soona noqnoqday dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday dagaalkan ayaa gaaray 20 qof sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan galmudug iyo dadka deegaanka waxaana rajo laga qabaa in xabad joojin laga dhex dhigo labada dhinac sida ay markaasi iminku dhaqdhaqaajinayaan ama ay qorsheynayaan xubnahaasi inta badan dagaal beeleedyada ceenkan oo kale ah ayaa ku soo laablaabta ama ka dhaca gobolkaasi galgaduud ee galmudug dhaca taasi oo iyana markaasi ah arrin murugteeda leh halkani waa nuxurka wararka daawada haddii aad ku cusubtahay ku biiro ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran sidoo kalena leegaray qaybta hoosan aaradaada waxa ay kula tahay inagu dhaaf daawade waxaanu ku bilaabaynaa ama aan eegaynaa markan xamse cabdi barre waa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku sugan yahay dalkaasi tuniisiya hadal ayuu ka jeedin doonaa khudbad ah shirkaasi caalamiga ah ee tokyo horumarinta afrika oo maalintii labaad ee uu ka socdaa kulankaasi magaalada caasimadda la yidhahdo tunis ee dalkaasi tuniisiya shirka caalamiga ah ee tokyo ee horumarinta afrika kaasoo ay kasoo qayb galayaan wadamada qaaradda afrika oo lagu wadaa inuu markaasi khudbaddu ka jeediyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre ayaa la filayaa in markaasi uu khudbaddiisa diiradda ku saaro xaaladda guud ee dalka gaar ahaan amniga siyaasadda iyo abaaraha xilli wadamada geeska afrika ay ka jirto abaar aada u daran taasi oo saameysay dadka iyo dunyadu iyadoo soomaaliyana ay abaartaasi saameyn ku reebtay shirka oo markaasi noqday madaxweynaha dalka tuniisiya qays saciid 27 agoosto 2022 ayaa looga wada hadlay askariga oo iskaashiga dalalka qaaradda afrika iyo dowladda jaban oo uu damac kaga jiraa sidii ay u soo jiidan lahayd hogaamiyaasha qaaradda afrika jaban ayaa rabta inay afrika markaasi ka gacan siiso taageerada bini-aadannimo maadaama xaalada dhanka nolosha ah oo ay ka mid tahay abaar ay ka jirto iyadoo wadamadu qaar weli la dhibaatoonayaan kasoo kabashada saameynta taban ay ka dhaxleen
كوفيد 19 sidoo kale dalka Japan waa uu Afrika ka gacansiinaya horumarinta maalgashiga beeraha sameynta warshado iyo in ay markaas heli karaan lacag amaah ah oo ay wax ku qabsan karaan iyaga oo aanay waqti badan ku qaadan adoonin bixinta lacagaha si la amaahyo waa shirkii sideedaad ee noocan oo kale ah oo laga bilaabo 1993 xukuumadda Tokyo ayaa dareemaysa inay xujiyo galaangalka ay ku dhex leedahay qaaradda Afrika iyadoo miisaankeedana isugu markaasi geynaysa siday u adkaan lahayd fursadaha u muuqda Afrika waxaa ku tartamaya wadamada Mareykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka halkay jiraan dalal kale oo bilaabay inay xiriir la sameystaan wadamada qaar ee qaaradda sida Faransiiska iyo Jarmalku Jaabaan ayaana door fiican ka qaadanaysa aguudheeda dhaqdhaqaaqaasi ay riixayso haddaba Xamse Cabdi Barre habmaamuus hoose ayaa la warinayaa in markaasi uu kala kulmay soo dhoweynta shirkaasi marka loo qiimeeyo habmaamuuska ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo markaasi la fadhiisiyay goobta wasiiradu sawir laga soo qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn loogu hadalhayay barta ay ku xiriiraan bulshada ee social media-ha waxaana sidoo kale siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay in Xamse Cabdi Barre si maqaamkiisa hoose amaba hoos loogu dhigay oo shirkaasi iyadoo la fadhiisiyay booska loogu talagalay wasiiradu ra-iisul wasaaraha ayaana markaasi soo muuqanayay isaga oo markaasi fadhiya ama la fadhiisiyay boos loogu talagalay in la fadhiisiyo xubnaha golaha wasiirada ee ka socda dowladaha ka qaybgalaya madashan maadaama madaxweyne ama ra-iisul wasaare inta badan uu ahaa mid markaasi wadamadu ay u socdeen sida markaasi aynu ku arkayna sawir ka muuqday madaxda ka socotay dowladaha ee iskugu jira madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha waxay fadhiyeen qaybta kale ee markaasi horeyso ama safka ugu koowaad ee hore kaasi oo maqaamahan markaasi ka fiican xubnaha kale meesha ay markaasi ku sugnaan ama fadhiyeen haddaba ra-iisul wasaare Xamse waxaa siyaabaha kala duwan isku weydiinaya sababta ra-iisul wasaaruhu uu markaasi u fadhiyay booskaasi xilli ay markaasi socotay arrimo la xiriira khudbad jeedinta siyaabo kala duwan ayaan arrimahaasi loo qaadaa dhigayay waxaan eegi doonaa askari Al-Shabaabna u shaqeynayay mushaarna ka qaadanayay oo askari dowladda ah maxkamadda ciidamada galabka sida qaybta lixdanaad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo ayaa shalay la horkeenay 7 rag ah oo loo haysto inay markaasi la shaqeynayeen kooxdaasi Shabaab maxkamadda ayaa bilowday dhageysiga dacwadaha loo haysto eedaysanayaashan oo ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ay siyaabo kala duwan gacanta ugu soo dhigeen siday xeerarintu ka hor sheegtay maxkamadda ragga qaar waxaa lasoo qabtay iyagoo ku howlan fulinta weeraro halka qaar ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeedna lagu qabtay iyagoo si hoose ula shaqeynaya kooxda Al-Shabaab sida uu sheegay sargaal u hadlay dacwad oogayaasha saddex oo ka mid ah raggan ayaa ka soo dagaalamay Galmudug iyo qaybo ka mid ah Jubbooyinka halka laba kale lagu qabtay howlgal ay ciidamada dowladdu ku qabsadeen deegaanka Galgaduud Shabeelow waa deegaanka markaasi Goofgaduud Shabeelow gudoomiye Maslax Cabdullaahi wuxuu ka tirsanaa daraawiishta Koonfur Galbeed kadib Al-Shabaab waxay markaasi ku tashkiileen inay Al-Shabaab la shaqeeyo iyagoo siin jiray 70 doolar ayuu yiri sargaal u hadlay dacwad oogayaashu ugu dambeyntii maxkamaddu oo ay markaasi muddeysay oo sheegtay in go'aan ay ka soo gaari doonto xukunka raggan loo haysto ka mid noqoshada kooxdaasi jimcihii ayaa fagaare ku yaalla magaalada Baydhabo waxaa lagu toogtay nin lagu magacaabo Ibrahim Meeris Ibrahim oo fuliyay qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Sheikh Xasan Ibrahim Lugbur kaasi oo toogasho lagu sameeyay dadyo badan ay ka soo qayb galeen fagaare ku yaalla Koonfur Galbeed oo ay maxkamadda ciidamada darajada koowaad ay markaasi ku qaaday waxaana walaalkiis oo lagu magacaabo Maxamed Meeris isna maqan ah ama ciidanka dowladda uusan gacanta ugu jirin isna dil lagu xukumay halkan waa nuxurka wararka ku biiro ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran le Gracier Grey geebta hoose arahdaadu waxay kula tahay ku dhaaf adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar warbixino dhacdooyin iyo falanqeyn aanu halkan ku soo gudbino kuna falanqeyna daawadayaal intaanu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono waxaan idin dhaafnaa oo idin kaga tagnaa sida iyo nabaad diina amaana Allah ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran oo le Gracier Grey geebta hoose arahdiina iyo waxay idin la tahay inoogu dhaafa nabadino.